waagaag daawad iyo waxaan barta kaga jirnaa wararka kalsan TV oo si toos ah idin kaga imaanaya studiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray wararkii maalin waliba oo jimcaha idin la soo sii jirnay ee bariga Afrika. Alaabo waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Kenan Cabdulqaadir oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya studiyihiisa. Kenan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminaya ee ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxaa lagu soo warramaya in halkaasi kulamo ay kula qaateen habeenkii xalay. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa casho sharaf waxaa loogu sameeyay xarunta madaxtooyada ee waddankaasi Kenya, halkaasi oo madaxweynaha waddanka Kenya iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kaga arrinsadeen xaaladda labada dal sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu wadaa maanta in kulan ay ku yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo loogu gogol xaarayo shirka madaxda ururka goboleedka IGAD ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana shirkan wasiirada arrimaha dibadda ay kaga arrisan doonaa xaaladda abaaraha ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo xaaladda qaxootiga iyo sidii laga yeeli lahaa. Urur goboleedka IGAD madaxdooda ayaa kulanka waxaa lagu wadaa maalinta berri ah inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.